madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud oo la hadlayey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaaday ee kadhan kaha al-shabaab in lagu gaaray guulo ka dhan ah kooxda al-shabaab dhinaca kale dhadhaqaaqyo ciidan ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobollada jubbaland iyo koonfurta galbeed kuwaasi oo ku aadan in dagaal lagu qaado al-shabaab

sidee wax u socdaan ila iya hadda mowlid dagaalkaasi sida ay dowladda federaalka sheegayso howlgalladii ugu dambeeyey guulo ayay ka soo hoyeysay gobollada galmudug iyo hirshabeelle ayaa dagaalka intiisa badan uu ka socday inkasta oo muddo dheer uu gaabis galay haddana waxaa moodaa dhinaca hirshabeelle in ay xukuumaddu sheegayso in ay horumar ka samaysay dhanka kalena wararka soo baxay waxay sheegayaan in abaabul ciidan oo ka dhana ururka al-shabaab inuu ka socdo jubbanland ciidan farabadanna ay soo bandhigeen kuna talo jiraan in ay dagaal qaadaan magaalada kismaayo bannaankeeda ayay howlgallo kooban ka fuliyeen sidoo kale koonfur galbeed ayadana abaabul xoogle ayaa ka socda oo laysku dumayo ciidan ka hortaga ururka al-shabaab dhanka al-shabaab way adag tahay werarkooda sida lagu helo laakiin weerarkii ugu dambeeyey eemadaxtooyadda agteeda ka dhacay mar ay ka hadlayeen ururka al-shabaab waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in ay sii wadayaan howlgallada ka dhankaa xukuumadda iyo goobaha dowladda laakiin way adag tahay in la helo macluumaad la xiriira werarkooda مدام حكومة اي امو ان اي سن او ان معلومات كا الشباب لغو باهيو براها بلشادا هي اي داعدا واقرت ان ان اصول لابنو ان قد مدحوينها وكشي ان a-habaab guule waaweyn a ka gaareen markaad kiimaysay khudbadiisa iyo sida warbaahinta dowladu uga hadlaysa iyo dadka militariga ka faallooda maxay ku tilmaamayaan maxamedo hadalkiisa maxaase nuxoraa ku jiray khudbaddiisa waxay lahayd dhowr weji weji waxaweye dadka ayuu wuxuu ku dhure gelinayay in al-shabaab ay jabeen kana bixi doonaan saaxadda ay tahay in qof walba oo soomaaliyeed u garwaaqsadaa in ururkaasi ay ka hortagaan waxaa sidoo kale uu aad ugu nuxnucsaday guusha ugu dambeysay ee al-shabaab laga soo hoiyey wuxuuna u mahadceliyey maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo uu yiri in ay wadaan howlo ka dhana ururka al-shabaab iyo abaabul waxaa sidoo kale u aad ugu nuxnucsaday soomaaliya maanta in ay ka shaqaynayso oo ay dhammaystirayaan lacagtii deynka lagu lahaa oo uu ku sheegay inay tahay shan bilyan muddo dheer ayaa hawshaasi ay soo socotuu yiri iyo xukuumadda kala duwan waxa uuna sheegay haddii deynkaasi uu mar ay ka baxaan in ay fursad u helayaan in ay helaan deyn intaasi ka badan oo boqolaal malaayiin ah oo dalka dib loogu dhiso ayna tahay in somaalidu ay dibishiin dhabca ka shaqayso lagana tashado sidii wadanka loogu abuuri lahaa ila wax soo saar leh oo shaqooyinna abuuri kara lacagaha denka eelaqaatana lagu bixin karo dalkana waxtar u leh dhinacyada uu ku nuxnuxsado waxaa ka mida xaga waxbarashada waxauu yidi deeganada oo dhan <mallaha> wa uh, gobalada, uh, wa malaha buu yidri isbitaallo waaweyn gobollada dowlad goboleedyada isbitaallo waaweyn malaha iskuullo wanaagsan malaha deegaano badan uh, waxaana loo baahan yahay in uh, adeegyadii aas-aasiga ahaa kulligood lasoo celiyo uh, laakiin si waxaasi oo dhanna waxa ay ku xiran yihiin uh, ammaanka marka ugu horeysa in la sugo iyo in uu ku guulaysto dagaalkan uu sheegay oo ka dhankaa ururka a-shabaab waaa nagu maaalaahadakagaa blowgiisku jirta in abaabul ciida u ka socdo jubbaland iywliaoofr galbeed jubbalad hadaan ku hormarno waan arka ciidamo ay soo bandhigaki ila hada intaad ogtahay ma jirahwlgal ay aaden iyoakaaku wajihieeswjuasidaay baahisay howlgalo kooban ayay ka sameyen degano ku dhowdhow magaadakimao wax <muchan> intaas ka baxsan oo aan maqalnay ama xaga warbaahintooda ha noqoto ama ha noqoto xaga baraha bulshada dhanka koonfur galbeed ayadana abaabul ayaa socda iyo dhaqdhaqaaq laakin ilaa iyo hadeertaan waxaan aragna lama arko waxaa e, kaloo ku haray e, dagaalkan ka dhankaa ururka al-shabaab ma jirto e, halbeeg elagu cabiri karo guulaha ay e, dowlada sheeganayso e, xadiga e, ay dhab yihiin iyo in kale sababtoo ah deganada ay al-shabaab inta badan joogaan waa deganada ka baxsan dhulka gacanta ugu jira dowladda oo ay kamid yihiin magaalooyina waaweyn maxaanku irada lakin dadkani ama ururkan al-shabaab inta badan waxa uu ka holgeli jiray dhulka fooraha ah ku yaala hirshabelle qayb kamida galmudug gobolka la yihahdo jubbada dhexe ee buale koonfur galbeed deegaano ka mid a waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyo dawladda waxay sheeganaysaa inay ddishay ciidamo aad u fara badan ama dagaalyahano aad u fara badan oo ka tirsan ururka al-shabaab laakin way adag tahay anaga inaan xaqiijino wax marar hore way jirtay meydad lasoo bandhigi jirayhadda lakiin deegaanada ay qabsadanayaan oo ay sheeganayaan ma ogee ma jirto wax kale aan ku xaqiijin karno annaga in ururka al-shabaab uu jabay iyo in kale laakin waxaad moodaa in hawshani ay socoto dhinaca al-shabaab laftirkooda waxaan ogsoonahay in afartii biloodoo lasoo dhaafay ay dhaceen in ka badan konton weerar oo isqarxina oo ay dad rayida wax ku noqdeen

dhanka kalana ururka a-hababwaxamodaa ayagana dhankooda baraha bulshada in ay eeganaa indaadhankagalmudug madanaha somaatgexakh maxamud aa kaloo arkaynhamaamulkasi oo jooga baxdo iydegano kale wax abaabulo halka kajira amdagal maiada <laughs> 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 way jirtaa inuu madaxweynaha soo maray deegaano ka mida hirshabeelle iyo deegaano kamida galmudug e, oo uu soo arkay goobaha ay ku kl sugan yihiin ciidamo yi kala duwan oo qaarna mudug joogey qaarna galgaduud joogay qaarna e, joogay e, e, shabeelada dhexe qaarna joogay hiiraan waxaa cad macluumaadkii uu ku soo arkay iyo waxyaabihii u kuur galay marka la isku soo xorxooriyo hadalka uu maanta jeediyey waxa uu ku tilmaamay in ay guulaysanayaan ciidamada ay guulaysanayaan islamarkaasna uu shacabka ku bogaadinayo in haska laga soo baxo waa sidu hadalkau dhigay cid walba ay ka qayb qaadata sidu hadalka u dhigay dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab dhanka kale ganacsigii ayaa waxaa saameeyey ammaanka iyo cabsida jirta dadkii fiidkii soo bixi jiray ee casheyn jiray ee meelaha sheekeysan jiray waa yaraatay xaqiiqadaasna waa ilaha laga helayo ganacsatada magaalada dhexdeeda ka shaqaysa waxaa sidoo kale cabashooyin ay kasoo baxayeen oo ay dowladdu mataqaanaa u garaabtay isgoyska u dhexeeya dabka ilaa iyo sayidka ayaa sababo amaan u xirnaa muddo ganacsato tiradooda sheegay inay ahaayeen saddex bool ayaa cabasho u gudbiyey dowladda dowladdana dib ayay wadooyinka ugu furtay waxaa sidoo kale magaalada ka socda jidgooyooyin aanan ahayn jidgooyooyinkii hore loo yaqaanay oo ciidan أن هو اللي قار أنت استعجل أي بعور تأيو موتوين كأيو جديد كباريا وح مو إن هولا بدن أمان كحجي ساعة سعدان مرك وح إن دجال كأول حياة ولد أرك على الشباب حتى لقدر يميو حق أمان كمجال المدرسة. وهجاك محمد محمد عدي aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabayneynaa barnaamijkan gaarka oo aynu dib ugu eegaynay dagaalka dowladda soomaliya ku baaqday ee ka dhanaha al-shabaab intaynu ku kulmi doonno barnaamijhkan mid lammid a nabadgelyo